hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye iyo xubno wasiir ah oo maalmahanba ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Sanaage Ceer Gaabo ayaa waxay kormeer ballaaran ku booqdeen deegaanada gudmo biyaas ila dubgax yufle doonyaha goob iyo dayaxa oo dhamaantood dhaca waqooyi galbeed magaalada Ceer Gaabo kuwaas oo ay ka socoto diiwaan gelinta cod bixiyasha Soomaaliland waxayna markii ay gaareen waftigan degmada gudmo biyaas oo masaafo ahaan aad u fog halkaas ku soo dhaweeyay maamulka degmada madax dhaqameed wax garad haween iyo dhalinyarada degmadaasi oo ka war bixiyay sida diiwaan gelintu degmadaasi uga socoto si wanaagsan oo fiican ayay u socotaa hadda tan diiwaan gelinta ayay u socotaa wax qalaan qalay wax dhibaato ah ma jiraan markay xaga naga tayay waanu yaqoonsanayna wax laga warsi dawladda idin wasaydin gaar hadda sidii uu wasiirkaygaas nabagu magacaabay maxamuud niyad aad baan naga noogu waxaan kala halka ka cadeynayaa 14 goobood oo degmadu lahayd inay si fiican uga bilaabantay waxaan kala idin sheegayaa codsiga u horay ee aanu dalbanayna inaan muddadii noo kordhisa 7 cashaa noo qoran waxaa soo buura aragtida fiiqfiiqan baa dadkii xoolihii ku ilaalinaya runtii waanu cidna waa u dirnay cidina waa nagaga hadhiisan tahay waa la hubaa oo waa la hubaa inaan 7 casho aanu dabooli karin waxa iyaguna halkaas hadalka isaga kala dambeeyay wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaama gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Maxamed Cali Gaafadi iyo gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye Maxamed Kaayn Axmed waxaanu idin kula dardaarmaynaa inay halkaa ka sii kordhisaan inay idin codkiina iyo cududiina muujisaan inay diiwaangelinta ay idin intii gudmo biyaas laga filayay iyadoo deegaamadeedaba ay muuqato soo baxdo halka waxa marayo xisbigiini xisbiga ahaydeen reer gudmo biyaas waa la garanaya dhamaan waa xisbiga kulmiye halkan maraya marka isdiiwaangelisaan kabacdina codka meesha marinaysan waa garanaysa xasaan idinlaah ma xisbi naga soo horreeyay oo arag mid naga daba imanayaana ma jiro xisbi ahaan kulmiye dadka kala qayb galaynay dhammaanba gobolka sare in ay diiwaangelinta si muddo kara u gala laakiin waxaa la rabaa degmadu day inay ku dadaasho inay gareerkeeda iyo arrinkeeda kor u qaado kaana waxa keenaya in dadku diiwaangelinta uu galo waan codsigaa waan nugeynaynaa annagoo idinka wakiila waxaan rajaynaynaa komishankana culays baanu ku saari doonaa intaas kadibna waxaa wafdiidan ka kooban mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo wasiirada u soo kici timeen degmada yufle halkaasi oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaama qad sharaf ugu sameeyay wafdigaasi waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay wafdigani boqor maxamed axmed boqor axmed deere jif caaqil maxamed cabdi soofi oday cali ismaaciil bare gudoomiyaha degmada yufle iyo dadweyne kale diiwaangelintii si fiican bay u socotaa aad iyo aad bay dadku u wanaagsan yahay nabadgelyo ku dhammaanaysaa si mugiyo laxaad labaan idin soo dhoweynayna idinna sii sagootiyeynaa xusbiga kulmiye hajiro hajiro waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boosmiire Maxamed oo wafdigani socdaalkiisa ku wehelinayay waxaanu idin leenahay diiwaangelinta si wanaagsan oo dhammaystiran oo lagu tartamayo u gala gobollaha tartamayo degmooyin baa tartamayo magaalooyin baa tartamay reer yufle waa inay soo baxaan waxayna wafdigani degmada yufle uga kici timeen deegaanada doonyaha goob iyo dayaxa oo ay kormeerkoodii ku wajahnaa u kuurgelida sida diiwaangelintu uga socoto goobahaasi ku soo gabagabeeyeen anigoo samadoonkii tuulada dayaxa ah diiwaankiina intii aanu wadnay si wanaagsan buu soconaya dadku si kheyran xada bay isu diiwaangelinaya dayaxa waa meel qiimo badan bay ahayd iminkana dib baa loo howlgelinayaa dowladda keliya ee xasuusatay wixii dalka soo maray ee dib u howlgelinaysa waxa weeyaan kumada xisbiga kulmiye talada dalka haysa dhowaan baana dhismihiisii la bilaabayaa qiimuhu qaranka dugsiga gooni u lahaaba dib loo soo celinaya iskuulkan aniga iyo boosoo dhinacayga midig taaganiba waa iskuulka aanu ka baxnay marka waxa weeyaan iskuulkani waa iskuul ay ka baxeen dad fara badan oo qiimo leh kelmadda diiwaangelintuna waxa weeyaan la isdiiwaangeliyo maxaan ku nahday cid waliba cududeeda soo saar kormeerkaasi kadibna gudoomiyaha xisbiga kulmiye Maxamed Kaayn Axmed ayaa ugu horeyn ba uga mahad celiyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga qada sharaftii uu ku maamusay wafdigani waxaan soo marnay maxaan ku nahday gudmo biyacas daryare waxaan soo marnay yufle waxaan soo marnay ila dubgax waxaan soo marnay dooyaha waxaan soo marnay goob waxaanu ku soo gabagaboonay meesha la yidhaahdo dayaxa maanta waxaanu ka soo qadaynay magaalada yufle aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maxaan ku nahday nagu casumay horta waan u mahadnaqayaa waxaan reer dayaxana waxa aanu faraynaa maanta arrintu waa diiwaangelintii dayaxa la idinka doonayaa maalmaha haray aad iyo aad ha loo dadaalo hadda iskuulkana dib baa loo dhisayaayo mashruuciisii oo 2 milyan iyo saayidaba iminka la dhisayaa cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceer Gaabo